kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Abdixasaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida baarlamaanka maamulka Puntland oo xasaanada xildhibaannimo ka xayuubiyay Abdixakiin Dhoobadaareed adoo maxaa sababay barnaamijka idinkugu soo gudbin doona kulan xildhibaanada wakiilada maamulka Puntland ee ku yeesheen magaalada Garoowe sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu baaq degdeg ah u diray xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemaysaarayay hoggaanka beesha Habargedir haddaba munaasabadaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya laba beelood oo ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Mudug baaqyo ayaa la jeedinayaa wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan loogu diyaar garoobayo doorashooyinka dhinaca amniga oo ay wada qaateen James Iswaan wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya oo waliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxyaabaha ka wada hadleen ayaan barnaamijka ku eegi doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba hadii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa abraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diirada shabeelle madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa kulan degdeg ah wuxuu isku yeeray xisbiyada mucaaradka ee magaalada Hargeysa mi la soo dhaafay waxaa deegaanada Soomaaliland ka tagnaa khilaaf ka dhashay dhinaca doorashooyinka oo muddo kordhin golaha guurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golahaas wakiilada hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in khilaafka dhinaca doorashada ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland loona baahan yahay in la gudagalo isla markaana laga gudbo caqabadaha xilligan taagana waxa uu sheegay Muuse Bihi in loo baahan yahay in Soomaaliland ay si wada ogol ah dhexdooda ugu tartamaan kana heshiiyaan khilaafka ka jira isla markaana ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka maamulkaasi haddaba shir jiraa maanta magaalada Hargeysa ugu qabtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi magaalada Hargeysa warbaahinta ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan labada xisbi ee mucaaradka ee Soomaaliland khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeeduna ka tartanta oo ka loolanta haddana dadka guud ka wada shaqeysa taana waxaanu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadi'ga ka heshiina waxaanu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim dalkaana u baahan waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidii naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada cid kale eeda lama leh xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashada ay u ka heshiyaan khilaafaadka dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyana waa la helaya nacasnimada ugu badan waxay fulisaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkoodu sanad jiitamayo doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna waayo qofka la doortay muddo shan sannadood ah haddii uu kursigii banayn waayo oo sida xilku martida hel la waado kii kale kursigiisa waa inuu colaad ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya
arrimaha dibadda way naga dhaawacaysaa oo dad tashakar waayay oo doorasho ku heshiin waayay dee yaa la macaamilaya waxa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayay meega har bay noo jiiday sidaa daraaddeed waxaan halkan doonayaa inaan uga baaqo labada guddoomiyaha xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir degdeg ah soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambeyn si aan ugu qorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqtiga waagaa kan daawadyaal ee sidoo dhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseen baa waxa hadda si toos ah qadka ugu jiro in wasiirka macdanta iyo biyaha ee maamulka galmudug oo dhawaan oo ka mid ah wafdi oo madaxweynaha maamulkaasi uu u magacaabay sidii ay u dhexgeli lahaayeen labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka mudug saacad wasiir marka ugu horeysa waxaad warbixin naga siisaa socdaalka halkaas aad ku tagteen waan gartay dhaqoqolciida wata oo ka meesha dhex taga haddii ilaahay guriga markii wax kala dura ma ahayn waxayo waxay ku sidnaayeen inaan wixii xadxadadi karno aan ku baaqno laba qaabood baada warku aan ku wadnay meelaha meesha degan oo saysta in dilacooda aan xooga saaro inay arrinta xajiyaan maamulka deliskana puntland oo hadda waayaha dumarnabadi naga dhaxaysay arrintan qosayso inaa isagana aan qaab maamul u wada hadalno dadkaan qaab maamul waa wada hadalay waxaanan ku ballanay ilaa hadda ku ballansannahay inaan wixii awoodeeda isku geyno inaan dagaalku sii socod maantana aradii way xalsiloon tahay oo waa la doontaa inay sii nabdoontaan ilaa yaa ka rajeynayna hawluhuna dadka deegaankuna labada dhinacba inay xakameeyaan oo kala talinay ayaga iyo wixii wax garanayaan inay arrintaasi waan gartay sacaadu wasiir markaad tagtay gaalkacyo ma la hadasheen dhinaca kale ee maamulka puntland waxaan ogeyn in maamulka puntland galmudug ay ku eedeynaya in dagaalka ay qeyb ka horinayso wala hadalnay waa wada hadalnay qaab hata qolama digeeda wasiirada baa la hadlayay qaabkana waa ka wada hadlaynay marka waad ogtahay oo baraha bulshada cid walba ka hadasha oo hadda dadka xabaasada qaar ka tarbaysa qaar dagaaladu waa sanqaayad ugu fadin iyo hadda heer bay u joogtaa laakiin un hadda intayada nabadda raadinaysay waxaa naga go-an inaana daggal u siin xabaasada iyo dagaalka iyo colaadaha mar walbana aanu noqono dad soo gurbaday gurbadkoodanu yahay in colaada la dabiyo gabadhacba si sumida ay colaada u dabiyaan dhaqaaqa dadlaona kala hadalnay jirkani baa gudaha iyo aniguna xiriir joogtaa aan leenahay oo arrintaas aan ku xakamaynayno si wanaagsan oo qaab fiicanana waaga wada hadalnay waxaan jeelaynaa inay insha allahu akhiro waan gartay marka laga hadlayo idinka wafdigiina oo dib u heshiisiinta halka oo madaxweynaha maamulka galmudug mudane xaaf uu magacaabay ilaa hadda goorme idiin qorsheysa inaad gaartaan oo aad deegaanka lagu dagaalamaya ee tawfiiq iyo qeybaha kale ee gobolka waqooyi galbeed ee gobolka mudug inaad gaartaan oo aad labadii beel dhex gashaan goormeed idiin qorsheysan maya xilli anaa loo qorsheysana gori ma jiro waa hawshaaba ku dhex jiraaba dib u heshiisiin iyada ma ahayna hadda waxaan kusoo baxnay oo hadda dadku dadka iyagu weeye inaynu arrintaas aanu faragelino aan ku faragelino dagaalkii duuniyo dagaalkuna maanta hadda waa degan yahay inkastoo aan wax rasmiga laba dhinacay sijo gaarin waa lagu guda jiraa siyaab waan gartay marka wajiyadaas badan ma noo sheegi kartaa oo dagaalka lagu jiro ku xidhanka wajiyada badan aad tilmaamtay inuu dagaalku uu leeyahay ma noo sheegi kartaa mana wax ka wada waxa wey dagaal hadduu dhaco culus yahay eedayntiisaa badan oo waxaa jira meesha dagaalku ka dhacay waxa weeyaan
وبس فوق أمير الكورة يعني سيارتيزا يا كابكا يتكب تيزا يقوحا سرع الجيران دي جانا لان بس كنت يحوي جانو يوجي يكوتر لان بقى حتى الله معمولو الدرسو اسكول دوي سامين نقول كل يسكولة بكا إن سيلات عوش الله بحق الله والله وجير الله كلا سعرون بيالها ناشا اسكوها يستاي ولا لعينا هنا ay qaataan safiyan wixii hawaan ee inta dadba ay qaataan oo isku isfaadiyaan dalka dowladda ah joogaare ee labada maamulo ay ayaguna ay barika taalaan oo ay kala shaqeeyaan inaan maartay aan la horun alaabta kuwa isku ku hawlan horyaal alaabta dadka dowladda soo jeedaare ee ayada laga taliyo oo wixii laga qaban karo la qabto in arrintu ay dowladu baahan tahay oo wada jir u baahan tahay la kala eego qaabkii dariiqa aan ku socodnaa waxaan ku raadinayno cid walba aan sida lala kaashataa waa go'aan qaabka naga xiran oo aanan qorshaha ugu jeeda waxa weeye in uu noqdo qaab aan meel loo raacleydo qaadaysan oo baartay qofka qofka u jawaabaa hebel baa ila cadda sidaa ka yiri yaasir jawaab taasi waa naga reeb badka sababta balka iyo dadka waxa halkaas shaqsi u yahay waxa weeye waan gartay dhinaca kale markaan eegno sacaad wasiir labada beelood dagaalkooda hadda idinka kuma dhex jirtaan oo weli ciidamada soo fadhiyaan xili walbaana wuu bilaaban karaa marka maxay soo korinaya haddii aad gaalkacyo aad joogtaan oo aad baaq jeedisaan soo kama wanaagsana inaad meeshii tagtaan oo aad labadii ciidanaa kala qaadaan waa tahay in daawadayaal waan ka xunnahay in qadka ayaa ka go'ay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle hadaba dhinaca kale haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanadaasi waagaa kan daawadayaal weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka diiradda shabeelle iminkana puntland xildhibaanada maamulkaasi puntland ayaa waxay xasaanadda ay ka xayuubiyeen xildhibaan cabdixakiin daara dhowreed magaalada garow ee xarunta gobolka nugaal waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada puntland iyadoona la horgeeyay mooshin xasaanaad ka qaadis ah oo ka yaala guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland xildhibaan cabdixakiin dhoobo daareeda xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay mooshinka ay kasoo gudbiyeen 38 mudane waxaana kulanka ay goobjoog ka ahaa 4 mudane oo codsaday in xasaanadda xildhibaannimo laga qaado dhoobo daareed 39 mudane halka hal xildhibaan uu ka aamusay guddoomiyaha baarlamaanka puntland ayaana ka mid ahayn dadka codeeyay waxaan la sheegay inuu ka aamusay kulankii maanta ee xasaanadda xildhibaano laga qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka puntland xildhibaan cabdixakiin dhoobo daareeda xildhibaanada mooshinka keenay cabdixakiin dhoobo daareed ayaa waxa ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka iyo sohodimada maamulka puntland guddoomiyihii hore ee maamulka puntland xildhibaan cabdixakiin dhoobo daareed oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed ka waday deegaano ka tirsan gobolka sanaag ayaa haatan ku sugan dalka Itoobiya waagaa ka daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay taliyaha booliska soomaaliya iyo weliba sidii dhinaca doorashooyinka amnigooda loo sugi lahaa kulan looga hadlaya diyaargarowga doorashooyinka oo lagu wado in dalka ay ka dhacaan 2020 ilaa 2020 gaar ahaan amniga doorashooyinka ayaa magaalada muqdisho waxa uu ku dhex maray taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed
جنرال عبد حسن محمد حجار ارجيجا قرمد مدوقا بسن ارمها صوماليا جيم سوان وكيل كمدوق افريقيا صوماليا امباسادور فرانسيسكو ماديرا كولان كان ايا وحا كوهليا وكيل كسعودي كوخدا كوبنهيغان ايغونا كودا هلي ديار غروغا امان كيسيدي لو حقيجين لها دورشوين سي امان اوغا دحا دلكا صوماليا كوخدان ايا وحا اي ككوبانتahay ودمدا ايتوبيا تاليانيغا سويدن انغريسكا مريكنكا مدوق افريكا مدوق يوروب ايغاد كواس او دمانتود تاجر الصوماليان إرجع قرمة ميدو بالصومالي جيمس وان أي وحوسي هذا أقول ده رادي سدي لوكاشن لها دورشوين كأمني قدر لصوب لها سدوا كله وكيل كميدو بأفريقيا الصومالي أمبassador فرانسيسكو ماديرا أي وحى هري كلهم غني غنيا إلقاتين قدون كلا بدأ أقل بحلا بنك الصوماليا يقون أقول باقي إندردر لقليه ansixin taashar ciiga doorashooyinka qarana waxa ka inta wadiyal wili waxa daawaneysan barnaamijka dirada shabeelle qaybiisii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay intaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waana kuma santiin daawashada barnaamijkeena dirada shabeelle شقي إلا قروحي وما